لمن مرتدى قيمة عليه هكذا سقطني وحن مركو روما نغيا عبد الرحمن يأتي كلا كلا غيب كل شيء إن حفلة الناس وعبابلان وحكلون ما هذا غيا لمن إنتي نن معانو جا كشرو كسو غيب كل شيء سو خوشي وحدي شيء غيا horta markii hore ilaahay waxaan uga barayaa qof wanaagsan buu ahaayay inuu jannadiisa ka waraabiyo qoyskiisii iyo eerkiisana ilaahay samriyay baan ka siiyo iyo dhammaanteenba in ilaahay samriyay naga siiyo cad ibraahim xuseen anigu waxaan bartay maalinta shaqada bilaabay noofambar 1972 todobaatan iyo saddexdii qaybta koob iyo laatanaad أي اللي بدري بكي وغوري كبرتي سوها لمن وحاجوغي دور من وحي وغوية وحاجري نتاين أحمد يمال لورو تري إلا هون حريسة ودتي سوها ريبور ماها ننكلو عبد عثمان ليرا اسن ريبور ماها وحانو سنة يابا لدي مكي إلا هيا عافيو رجي وغوري دي سراكيشي ريوغوية هاي دي نغوري سي أرميشو وغتقنبه هاي maalinta san waxaan dii isbaranaanay waxaan maleeyay inaan intiina badan ka horbartay wax yar markan shaqeynayay mala de todobaatan iyo afartii qaybtii hore lixdii bilood hore ayaa isaga cabdi ibraahim iyo ninka cabdi cismaan la yidhaahdo reboor mee imika xanuunsanaya laba xidilayaal baa ahaay gaboobow meesha jooga cabdi ibraahimna wuxuu haystay saadka cabdi cismaanna wuxuu haystay hawlgelinta qaybta labadaa nin unbaa subax waxa uu timi war ruqso la eryay oo la yidhi kacaadiidi baa lagu eryay qofkii ugu horreeyey la yidhaah kacaadiidi baa lagu horreeyeen maqlayna labadaa nin bay ahaay marxuumka iyo ninka xanuunsanaya jiifo إلا ما أنت هو الاستقاني مركي دم هل جن كار سكنمي مركي دم به وتك الله سو قلنا إنك استو رنتي إنت بدم بو حنو سنة يجي في وحن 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 دولي هنا الخصو عبد الرحمن عبد الرحمن دول تابلا عبد الرحمن خلصو أنا هرت دم مركز شقينا سلم وانا باتوح بدن بوجالس نكا إسجع iyo kuwa kale mujaahidiinta xanuunsanayaba dadka u sheegi jiray intuu deys leeyahay waxba tari karaa ee nin walba meeshiisa ugu tegi jiray ee oran jiray hebel bacaykaas waxaas u baahan yahay dhiib wuxuu ahaa cabdiraxmaan aniga kulli isagu bay xusuusin jiray isaga iyo kuwa kaleba iminkana waxaan xanuunsanaya waynu u ducaynaynaa inuu ilaahay ka dulqaado cabdiraxmaan in badan buu samaan falay inuu ilaahay ka dulqaado aynu ugu ducaynaynaa waan noo soo gaabinayaa waxaan intay isugu nimiina wax xusuusinayay inaan u ducayno mar labaad baan ilaah uga baryayaa inuu jannadiisa ka waraabiyo inagana uu samriyay baan naga siiyo